sidii loo fasilan karaa qodobadii ka soo baxay shirka beesha bariga burco ugu soo gabagabeeyay isla magaalada burco ma waxa ka dhixmuuqda inaanay nabad iyo colaad mid naqaadan oo ay go'aamadu yacyood yihiin maxay yihiin waftiyada ay u kala dirayaan beelaha Soomaaliland fariimo noocey ah ayay si qaadi doona saameyn intee leeg ayay ku lahaayeen siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ee mucaaradka iyo muxaafidka ku kala jira miyay ka soo qayb galeen beelaha kale ee Soomaaliland degaa gabagabadii shirkaasi su'aalahan waxa inooga jawaabaya afhayeenka gudida guunka ah ee beelaha habar jeclo Cabdullaahi Yuusuf Saleeban oo si toos ah khadka telefoonka ugu jira ugu horeyntiina waxa aan weydiiyay jawiga uu shirku ku soo gabagabeeyay iyo nooca uu ahaa shirkaasi jawi wanaagsan ayuu ku soo gabagabeeyay mudaafar ishaab uu ka socday gobolka Togdheer shir buu ahaa reer uga tashanayo danihiisa خاصة هان دقان نذي سأو دقو يدرو فاكو حيران شركة سونا سيوا عن أيو قبل عبني سيوا عن أو خصو رمادي وعامدي كسو بحينا واتي سعافة دلالة وداقي مركا قود هان شركو سيدا سبوها واي هاي ان وحلا لي هاي دقان كنا بدي عولاد مدوقات مكال عدا أرين تاسم يايدين مغطا يدينك انا درود جملة شركو عوالي دقو عمولي لو كسو بحا qaamadii shirka ka soo baxay saxaafadda waa la wadaagay in haysan waan u maleynaya waa tahay marka waa tahay waxaad tiri la tafsiirayo iyo hadii aan la fahmayn ba qaamadii shirka ka soo baxay anagu waanu gudbinay saxaafaddana waa la wadaagay waa yahay afhayeen waxa jira waftiyaad beelaha Soomaaliland u kala diraysaan oo laakiin aydanaan wax tafaasiil raacin ama faahfaahin fariimo noocey ah ayay qaadayaan waftiyadaasi walaahi de Soomaaliland beesha Soomaaliland bay ka mid tahay qodobka koowaadna way ku jirtaa beesha inay taageersan tahay jiritaanka iyo midnimada iyo qaranimada Soomaaliland marka dadka reer Soomaaliland iyo beesha dadanba ka dhaxaysa marka uu fuudu dadanaha beesha ka dhaxaysa iyo dalka dantiisa ayuun bay ka wada hadlayaan haddii la hayso qodobka doorashooyinka oo aad isagana ku soo darteen baa jiray sida oo kale ila wareediyada dibadda maraya shirku 14 uu socday waxa kamid ahaa in siyaasadu ay saameyn badan ku leedahay oo siyaasiyiin badan ay ka soo qayb galeen oo Soomaaliland oo mucaarad iyo muxaafidi miyey shirkani uu wax siyaasad ah shaqo ku lahaa mise shir dhaqan buu ahaa inaad shirkaas horta shir siyaasadeed ma ahayn shir reerku qabsaday buu ahaa danaha reerka iyo duruufaha ku xeeran uu kaga tashanayo cid kasta oo reerka ka mid ah ama xusbi ha ahaato ama urur ha ahaato ama dowladda ha ku jirto ama madax dhaqameed ha ahaato ama qurbajoog ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato way ka soo qayb galeen doorkoodiina way ka qaateen arrinka doorashada waxaan u malaynayaa qodobka u dambeeya inta dee kaga xusan waad aragtay intaasuna waxay tilmaamaysaa dee dalku xeer baa jira golaha baarlamaanku baaskareeyey oo guurtida hadda maraya xeerkaasuna waa xeerkii doorashada dowladda lafteedu way ka hadashay oo afhayeenka dowladda wasiirka warfaafinta caalima reexaan baa ka hadlay doorato oo ku dhiirigeliyey inay golaha baarlamaanku golaha guurtidu dedejiyaan annana intii uun baanu aydnado aanu nidi xeerka hala dhammaystiro si wixii lagu heshiiyey iyo habsami socodkii doorashadu uu si wanaagsan inoogu qabsoomo oo inoogu socdo waa ay hafayeen ugu dambayntii beelaha kale ee Soomaaliland miyay shirkan ka soo qayb galeen guurtidoodu dhammaadkiisa shirkaas shir beesha uu khaasa buu ahaa waa tahay daawadayaal kaasina wuxuu ahaa afhayeenka gudida guunka ah ee beesha habar jeclo Cabdullaahi Yuusuf Saleeban oo si toosa khadka telefoonka igu waramayay